ugaaska guud ee beelaha degabariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugaas Xuseen Xaaji Geelle oo loo yaqaan Qaarbiciile oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka Star ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday inaanay haba yaraatee jirin isxulafaysi caadifadeysan oo ka dhexeeya beelaha degabareedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale bariga magaalada Burco, asagoo intaasi ku daray inaanay wax xumaane ku jirin in bulshada Soomaaliland meel kasta oo ay joogto ay istaageerto isuna codayso. Waxaana ugaasku asagoo arrimahaas ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa: "Baryahan oo dhambe waxay nagu soo noqnoqoyay oo dadku taariikh ahaan ay haynin in yar baan taariikhda ka horreysimay arrinta nuxurkeeda. Berigii Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha oo gudoomiye ururka SNM ahna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la dooranayay 36 cod ayay ku lahayd beesha Habarjaclo, ayay kandidaat ka lahayd 16 cod ayaa waxa ugu codeeyay tuur codeeyay. Sida la yidhaahdo ama taariikhdu sheegto, codka ugu badnaa tuur ku soo baxay waxa ahayd beesha Bareeriga Burca lahayd ayaa lahayd. Markii xigtay ee Daahir Riyaale ka ahayd madaxweynaha noqday, waxa abuurantay xuluf siyaasadeed oo ilaa la gaarsiiyay dhibta libaax laguma sheegin jeegaan iyo waxna. Laakiin dhibta libaaxa la yidhi xuluf siyaasadeed bay taa horena xuluf siyaasadeed ayay ahayd. Tan maanta la soo celceliyay lagu culaadinayo aanu arkay dadka wadwada inay yihiin dad u cadowa beesha garxadis. Dadka wadwada haddii garxadis yihiin haddii cid kale yihiinba waa cadowga beesha garxadis ee lagu soo celceliyay ah jeegaanta. Waxaan leeyahay wax jeegaani la yidhaahdo ma jiraan. Jeegaantu waa siyaasad, waa siyaasad doorkeeda qaadata oo ay dadku samaysay, dadku iskugu tagtagaan. Berri ka maalin bay siyaasad noqon doontaa, isbedeli doontaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay ma jirto wax la yidhaahdo jeegaani. Dadka wadwadaana waa dad aan ahayn Soomaaliland u danaynayn, cid kastana u danaynayn. Waxaan leeyahay hala joojiyo, hala joojiyaan leeyahay. Anigoo ah ugaaskii guud ee beelaha Isaaq ee ugu horreeya la doortaa, waxaan leeyahay joojiyo qodobka. Shirkii beelaha dega ee bariga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, shirka dhowaan Suldaan guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxa uu sheegay inuu gabi ahaanba joojiyay islamarkaana uu shirkaas isa saaray. Haddana qolyo kale oo Salaadiin oo markala hadashay waxay sheegeen in arrinka guddiga loo xilsaaray oo guddigaasun talis laga qaadanayo. Arrinkaasi bal xagu ku dambeeyay ugaas? Anigu horta ma qaba shirku inuu Suldaanku wax joojiyay. Suldaanku waan hakiyay buu yidhi, hakiskana waa taqaaninde. Waxbaan hebel u hakiyay ceeb maaha. Qolada guddidina shirkoodu unbay sii wadatay. Laakiin anigu ma qabo inuu Suldaanku wax joojiyay. Suldaanku waa ku mahadsan, waa Suldaankii guud ee Soomaaliland. Waxaan u yidhi shirka waan yar hakiyay, hakintu unbaan anigu ku oga. Wixii kale la wadwadeen lagu hadlayna waa khilaaf reer ka soo dhex galay un Salaadiinta ee maaha mid reer Minlaah way ka wada hadli doonaan. Suldaankuna shirka wuu hakiyay, uun Suldaanka waxba odhan maayo. Salaadiinta kale hadashana odhan maayo. Dhammaantood waxun baan leeyahay reerka khilaafka ha laga daayo. Suldaankuna hadalkiisu hakis baan anigu arkayay. Guddidana waxun baan u arkayay inay shirkii sii akiidaysay labada ayuun baan u arkayay. Suldaankuna waa odaygii reerka, waa oday Soomaalilandna. Waxaan leeyahay way isku tegi doonaan, haddaana iminka isku tegin way isku tegi doonaan. Si dhaqsaana annaga ka shaqayn doona inaan isku geyno inaan wax khilaaf halka arrimaha khilaafka ah ee ka dhex muuqda beesha garxadis. Maxaan ku dhahdaa shirka beesha garxadis ku dhawaaqday dhammaanba waxaa laga rabaa arrimaha noocaas ah inuu guddoomiyaha hoggaanka xusbiga wadan inuu mideeyo uu ka hadlaa laga rabaa. Cabdi Samad Cali Axmed, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.